bulshoy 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 ganasiga horti raggo qoro muhinne kulan waxaan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii baraarugga haweenka oo ay nooga hadalno sare u qaadista haweenka haysta ganacsiga yar ee soo koraya. Toddobaadkan waxaan nooga hadlaynaa kala ilaalinta xuquuqda ganacsiga haweenaydu ku jirto iyo baahiyaha shakhsiyaadka qoyska qaarkood. waxaan idinla socodsiinaysaa toddobaadkan anoo Waxmed Maxamed ah. haween kala duwan oo arrimahaasi ay saameyn ku yeesheen ayaa barnaamijkii nagala qayb galaya. sida haddii qof dhibaataysan oo dhakhtar loo wado la ii keeno aan uga qayb qaadan jiray. caqabuhu halkaas ay igaga imaadeen maadaama iga imaadeen hadda waa soo kabtay marka arrimihii dib dambe inaysoo igu dhicin iyo sida waa ku sida shaaha waa daldalaysaa. lama bakeri oo shaale macabin oo saxago waa madayskii xiisaha lahaa ee talo iyo tacab oo barnaamij walba qaybihiisa dambe aad uga bogataan hase ahaatee aynu soo wada dhowayno khabiirka barnaamijka toddobaadkan inagala qayb galaya waa khabiir shariif oo alaaba inagala qayb qaata barnaamijka baraarugga haweenka islamarkaana ah dhaqaaleyahan sidoo kale waxa uu muddo 25 sano ah kusoo dhex jiray arrimaha ganacsiga khabiir soo dhowow بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Cabdi Raxmaan Cali Haashi waagaag studiyaha ayuu khabiirku nagu soo gan yahay weynana u soo laaban toona bacir xardi deeyo aqbaana yu leeyeen aliya maalay dhaqda haagaag aynu kuda kalna inta badan waxa la arabaaba in haweenka kanacsigoodu uu ku taxaluqo baahida kuriga ka jirta ha noqoto mid shakhsiyaad ah ama mid qoys iyada oo ku daboosha baahiyaha ay la imaadaan shakhsiyaadka ka tirsan qoyska haweenaydu ha noqoto mid caafimaad waxbarasho iyo wixii la mida taasina ay inta badan sababto hoos u dhac ku yimaada ganacsiga haweenka haweenka ay arrimahaasi saameeyeen waxaa ka mid ah Hinta Ismaan Cali waxa ay hore u haysatay ganacsi baraaray balse arrimo shakhsi oo soo food saaray awgeed ganacsigeedii hoos ayuu u dhacay inkastoo ay haatan soo kabasho sameysay oo ganacsigeedu uu wanaagsan yahay waxa ay barnaamijka baraarugga haweenka u sheegaysaa caqabadaha la soo dorsay iyo qaabka ay uga gudubtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Hinda Ismaan waxaan maleynayaa dhowr jeer hore barnaamijka kaala qayb qaatay oon ka hadlay dhibaatooyinka ganacsiga xaggiisa iga soo food saartay iyo meesha aan hadda ka joogo haddii aan hadalladaydii hore aan ganacsiga dhibkii aan kala soo kulmay horan aan u sheegay haddana aan dib ugu noqdo waxyaabahaan marnaba ilaawin waxay tahay ganacsigu isagoo meel fiican ii maraya oo isugu kaytoosan ayaa waxaan maskaxdayda ugu horreyn jirtay oo aan aada u taageeri jiray inaan ganacsigayga iyo qoyska aan ka soo jeedo isku xiro sida haddii qof dhibaataysan oo dhakhtar loo wado la ii keeno aan uga qayb qaadan jiray kuwa waxbarashada aan uga qayb qaadan jiray duruufaha kale kuwa ii sheegta aan uga qayb qaadan jiray mudnaanta siin jiray ganacsigayga si aan ugu saacido qoyskayga faamilka marka laba arrimood baa ila soo daristay arrinta koowaad waxay tahay dadkii aan anigu ku loostigareeyay qarashkayga oo ganacsigaygu hoos ugu dhacay wax faa'iida aan kala kulmay ma jirto oo aniga iiga soo noqotay faa'iidada labaad oon hadda faa'iiday oon ku soo kabanayaa waxay tahay maskaxdayda u furan inaan ganacsigaygana hore u sii wato waxa laalaya wixii caqabadana isaga ka fogeeyo oo aan fikradii hore iska saaro aada ahmiyad u siiyo inaan hore u socdo oon soo kabto wixii aan ku soo khasaaray maadaama aan soo ogaaday inaan ku dadaalo wixii aan ku kabanayo marka hadda ujeedkaygu waa ganacsigayga oo hadda hana qaaday oo meel fiican ii marayo ilaahay inaan ka sugayo inuu ii sii siyaado ahmiyadda ugu ballaaran aan hadda isaga siiyo way mahadsan tahay Hinta Ismaan halkaasi hadteen uga nibaadno Xaliimo Cabdullaahi oo ku dheedo ganacsi ku lahayd magaalada Garoowe Xaliimo waxa ay barnaamijka baraarugga haweenka u sheegtay in ganacsigeeda oo urtin ahaa caqabada shakhsiyadeed iyo mid qoys oo kaga imaanaya qoyskeeda taasina ay sababtay inuu kaco dukaankeeda Xaliimo waxa ay haatan ku guda jirtaa abaabul ganacsi oo ay mar kale dib ugu soo noolaynayso ganacsigeedii ka burburay waxa ayna haysataa santaqad yar oo aan sidaasi u weynayn barnaamijka baraarugga haweenka ayay waxay uga sheekeynaysaa balqaabkii dukaankeeda uga kacay iyo waxyaabaha la soo darsay dukaan dhexe nooca dhexe aan haysan jiro waan iska fiicnaa maadaama iska fiicnaa ilmo waxbarasho aan ka bixin jiro iyo kuwa tahriibaya kuwa caafimaadka awgeed dukaankii wixii dhaqaale xumo iyo suuq xumo iyo wax soo galayo
wixii waxaan ka dukaankiyo maran aqabuhu halkaas ay iga imaadeen maadaama iga imaadeen hadda waa soo kabtay marka arimihi dib dambe inaysoo ugu dhicin taayado waka marka dukaanka ugu fiicnaa ka bacdi baa arimo qoys waa kaasoo dhex kala miyaado meel dhex ay wax ku marayaan haa meel dhex ayadoo imarayo ii fiican tahay oo dhaqaale ii kala socdo ba arimahaas ay soo dhex galay marka insha Allah dib dambe hadda ugu dhicmayso insha Allah aad bay mahadsanihiin xaliima iyo hinta oo barnaamijka ka qayb qaadanayay bulshoy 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 hawalay hawel siday banta haskayo khabiirka ayaan kun soo noqonayna oo studio ahayn ugu la sugan khabiir soo dhawow marka hore su'aal baan ku idinayaa ah sidee loo kala ilaalin karaa kanaacsiga haweenka iyo baahiyadka shakhsiyaad qayb ka iman kara qoyska bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa abdullahi raxmaan al-hashi waxa loo kala ilaalin karaa horta qofku asaga laga rabaa in horta marka uu horeysto uu fahmo nidaamka ganacsiga uu fahmo baahida ee ganacsiga laftirkiisu waa baahi qofka ku soo korodho oo ganacsiga laftirkiisu waa wuxuu yahay laftirkiisu wuxuu yahay qofku inuu masrafiyad ka helo wax la yahaado inuu baahidiisa nooc ay tahay kasoo ku dabaro haduu qof ka xanuunsado iyo haduu qof uga baahan yahay iyo haduu dhaqaale kale si kale horumar ku sameeyo haduu inuu bina ku dhisto noqoto ganacsiga waxa loo sameeyay qofku waa inuu mustaqbalkiisa iyo ayahiisa iyo maslaxadiisa ku qabsado markaas qaabku inuu qofku inuu kala ilaaliyo oo waxana dee uu beeqaamiyo wixii waxana uu baahidiisi shaqada uu qoyska ka imaanayo uu ku dabooro waxana dee meheradiisaysan u kicin uu ayadkeeda u hayo dee waxa laga rabaa asaga laga rabaa inuu sistemka la yimaado sistemkaas oo ah inuu qofku oo dee wixii uu saddex qaybood u qaybiyo qayb uu alaabti uu soo qaatay markay dhamaato uu ku soo gato qaybna uu dee ka dhigto wax dee raasumaal u ah oo uu dhahaysto qaybna dee baahidiisii sidaa qofka xanuun shaqsiyaadka uu ku dabaro waana nidaamka dee ganacsigu transparency uu sameysan yahay ba sidaas ah waxaana moodaysaa inay markaan ay si fiican ay u dadaashay maadaama intaa yar ay hayso ay wax badan oo bulshadii ay macnaha dadkeedu usradeeda wax badan ay ka tadhay haddana ay ku qanacsan tahay ay ku qanacday inay maaragtay waxaan alxamdulilaahi ay ilaahay dartii ay u fahantay in maaragtay waxaan wax ilaahay ku keenay ay tahay haddana ganacsigeeda ay u fahantay in waxaan leeyahay gabadhaas aad iyo aad ugu bogaadinaya waxaan leeyahay waxaa kale kusii dadhaa inta kusii dadhaa inaad ganacsigii aada fiiro dheer u yeelatid oo hadda meesha aad joogta ka sirqaajisid si culayska hadda faraha badan aad dareemeysa uu kugu sii fudaado waa inay dee bunuugta iyo nidaamkaas hadda jira la xidhiidho si hawlahu ogaado hadda waxaan garanayaa dee habowga waa lagu dhulbartaa baa la yidhi qofka markuu dee kaco waa inuu ogaadaa meesha waxaan dhibaatsibaan musibaa uga timid ama markuu qofka kaco intaba deyn iyo waxbaa lagu yeeshaa waa inuu marka dambe qorshe la yimaado qorshahaas oo ah in meherada meeshu ka samaysanayo marka koowaad marka labaad waxa uu ka shaqaysanayo waxay yihiin marka saddexaad waxa weeye waa inuu leeyahay qofku dee waa inuu leeyahay daftar ama macnaha buug xisaabeed waa inuu leeyahay waa hagaag khabiirka waa mahadsan yahay waynuna u soo laaban doonaa barnaamijka dhigaysanaysaan waa baraaruka haweenka wuxuu idinka imaanayaa studio hadal jiray garowe waxaana soo saaristiisa iska kaashaday raadiyo dal jiraya BBC Media Action dhegeysto ku xirnow oo la soco barnaamijka baraaruga haweenka ee ka baxa idaacadda Daljir galab walba oo Jimcaha iyo Sabti ah saacadu marka ay tahay 4:17 daqiiqo Maxamed Ahmed Sayid waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Karoowe kasoo koob ganacsigeysa isaga waxa uu hintisay inuu haweenaydiisa ku kacan siiyo hal abuur ganacsi Maxamed waxa intaa dheer oo ku garbistaagay xaaskiisa kala maaraynta baahiyaha kaga iman kara shakhsiyaad qoyska ka mid ah iyo ganacsiga si aanay u saameyn ganacsigeeda sareen ah uu ugu kaco haddaba magaalada Karoowe ayaan kula kulmay arrimahaas ayuu naga sheekeynayaa waxa jirta hadda tusaale ahaan xaaskayga oo kale oo aan dee guri ku wada noolahay baa waxa jirta inaan ku qalqaaliyay ama ku dhiirigeliyay inay ganacsato iyada oo ciyaal haysa oo maartay de xaafadii ay ka shaqeyso hawshii shaqada xaafada haysa laga bayaabo inay xitaa shaqaale u joogin inay iyada kaligeeda hadana ay ganacsi ay bilowdo aan ku dhiirigeliyo oo anigu kulli aan sabab u ahaa Ilaahay ka sakow markuu jirtaa waana taageersanahay inkastoo hadda ay bilow tahay oo ganacsigeedu adeeg ganacsi hadda cusub yahay oo maartay oo sanadkan uun oo bilowgiisi ahaa laakiin waxaan rajaynayaa inay ganacsigaas ay guul weyn ka gaadho oo maartay ay horumar ka gaadho siina wadaan aad iyo aad u rajaynayaa waana ku dhaweeyay inaad haweenkaaga ganacsi ka taageerto
waxa igu dhaliyay waxa jirtay in aan arkay dumarka iyo ragu inay maaratay ay ganacsiga ay labadooduba ay u siman yihiin oo qoyskii de qofka dumarka dhinacda ka hayso ninka ragina dhinacis ka hayo marka kaliyay ba waxba qoyskii ya ganacsiga guulka gaar waayay marka waxaan isiri maadaama dadkiga guulka keen weeyay oo natiijo aad maaratay muhiim oo saafilis aad gaar weeyay in de qofka dumarkeena ganacsiga kula gasho anaku caawiso marka sadartay ba igu dhirigelisay waay marka hada haweenidi taladaadu ma qaadatay oo ganacsigii sidee uu kala socdaa baahiyo qoyska iyo ganacsigeedu ma uu kala soocan yihiin ma taaba talabxin siisay ganacsigiisa ma uu kala socdaa ha waa si fiican buu kala socdaa ganacsigii hadda ka hor may fahansanayn oo labadii bilood iyo saddex bilood u horeysay ganacsiga may fahansanayn waxaa jirtay in caqabado ah xagga xaafadda ama faamiliga ah oo ah ciyaalka baahidooda kala duwan nusu saacaha ciyaalkoo kale xagga qalimaanta oo kale waxaa baahid ciyaalku baahan yihiin oo kale in ay hadba wixii faa'iido u noqon lahaa ama lafa u noqon lahaaba ay ciyaalka sii jirtay laakiin mar dambe fahantay ha ana kula taliyay ha marka waxaan ku iri maadaama aad waxaan faa'iido ka rabto lafana la rabo oo wixii lafaha in la isku celiyo rabo faa'iidan laga rabo de kala saar marka saa darteed iyadii baa maaratay waxay ka qoondaysay ciyaalkiiba inay maaratay ay gaar iyo wax uu qoondayso ganacsigan ay ka dhex saartay ciyaalka baahidooda waayay marka waxa isbedelay wax weyn baa isbedelay walaale hadda sanadkan saddexdii bilood ee u dambeysay ganacsigeedu wuu u fiican yahay meel fiican buuna marayaa waxayna fahamsan tahay faa'iidada iyo khasaaruhu waxa faa'iido ku jira waxa khasaaro ku jira bay kala fahamsan tahay si fiican bay hadda u fahamsan tahay ganacsigii oo maaratay in ay waxa faa'iido ku jirto iyo wax khasaaro ku jiro iyo xaafadda baahideeda iyo ganacsiga in la kala saaro waxyaala badan bay fahamtay wahagaag waxaa jira haween iyagu ganacsiga horumar la taaban karo ka sameeyay fahansanna faa'iidada iyo qaabka ay u wajihi karaan duruufaha meertada ah ee la soo gudboonaan kara ganacsigooda waxaana haweenkaasi ka mid ah warsan cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada guuleystay magaalada boosaaso ayay ku haysataa ganacsi caan ah oo la wada yaqaano waxa ayna ka hadlaysaa qaabka loo baahan yahay in haweenka ganacsigooda soo koraya ay u qorsheysan lahaayeen si ay u kala xadidaan baahiyaha ka imaan kara shakhsiyaadka qoyska oo saameyn ku yeelan kara ganacsigooda runtii waxay u baahan tahay arrintaas qofka inuu training qaato inuu cilmi u leeyahayna ganacsiga waxaana muhiimada ugu weyna waxa waa qofka inuu kala saaro ganacsiga wuxuu yani kasoo baxay dakhligii inuu si baahi shakhsiyaad u isticmaalo ama uu lacagta si kale uu isticmaalo marka waa inuu qofka marka hore bartaa yani ganacsiga wuxuu yahay iyo lacagta ganacsiga waa inay u kala saaran tahay qofka taasna waxaa loogu kala saari karaa inuu qofka training galo marka hore runtii ani waxaan ku talin lahaa mar walbaba baahi noocii doonta ha ahaato in haddii marka weliba marka ugu horeyso ganacsiga bilowl yahay uusan weli yani uusan faa'iido badan dhalinin marka hore waxaan kula talin lahaa qofka inuu ganacsigaas waxa ka soo baxo uu isaga inuu dib u geliyo uu ku kobciyo maahane uusan si kale u isticmaalinin baahi noocii doontaba ha ahaatay ama dib noocii doonaba hala soo gudboonaaday marka talada aniga aan siin lahaa waxay tahay waana tan aniga aan sameeyo shaqsi ahaan marka marnaba ma sameeyo wixii ka soo baxo isaga inaa isaga dib ugu celiyo ugu ballaariyo ma ogiye baahi gooniya inaa ku daboolo ma sameeyo arrintaas marka waxaan kula talin lahaa hooyo walba ama gabar walba soomaaliyeed oo ganacsato ah inay yacni arrintaas aysan falkaas sameynin sababtoo ah wuxuu keeni karaa burbur ganacsigeeda inuu burburo oo yacni ay ukacaya ganacsiga aad bay u mahadsan yihiin maxamed iyo weliba warsan khabiirka ayaan ku soo laabanayaa way shariif soo dhowo mar kale ood mahadsan tahay labada sheeke ee dambe ka waran iyaga maxaa kaaga baxay labada sheeke dambe waxaa iga baxay ninkan gabadh haaskiisii kula tiri inay ganacsato maxamed oo markuu dhexo culayskii dareemay in culays badan uu haysto oo xagga reerkii ama faamilka ha noqoto qofkii mar walba sugu hayay ha noqoto in macnaha uu yidhi dee waxa weeye gama jir bay ugu gudajir wax u gooyaan adla dhinacaaga ka soo qaad arrintaas arrin fiican weeye hadda inta badanna dadkeena way u badan yihiin meel walba dee dadkii xaafadihii dukaamadii gabdhihii suuqii meel walba waa iyo waxa weeye iyo waliba hataa ganacsiga qeylada intay waa ku jiraan arrintaas waxaan leeyahay arrin fiican weeye isaga dee waxaa laga rabaa inuu caawiyo oo ka caawiyo dhinacii maaragtay dee tasiilaadkii iyo la taabagelintii iyo gurigii iyo reerkii dayicii inta kale sida looga ilaaliyo gabadhana waxaan kula talinayaa oo maamada ay guriga joogta
deenaysa shaqada isku ilaawina xaafad inta kale isadayacmin oo caruurta iyo isadayacmin ganacsigeena usadayacmin sidaas waxaa loo garan karaa in waqtiga awqaadii laisku ilaaliyo waxaa loo garan qofku inuu karateriyalka sukartiisu inay qof saraysay tahay afartaa qof waxaa soo haray gabadha kaleo tiri waxa wey ganacsiga markuu bilow yahay in laska ilaaliyo laska ilaaliyo haa waa sax qofku inuu markuu ganacsigu soo karayo waa inuu qofku wixii dee ilaa xad intii wixii kasoo kacaya waa inuu meelihiisa kale wax isu ka maaraystaa si ay wixii dee ay isku daboolaan bari ka maalinna uu wixii uu maaratay waqti uu fursad uu hadhowta u heli karo mar uu ku raaxaystay mar uu ku nastay inuu ka helo sida ganacsiga soo karo sheegan shay ku bedelo sheegan shay ku bedelo sheegan shay ku bedelo kabacdina wixii kasoo baxa faa'iidadii ku celiyo sida macana wixii iskula soo kacaan hal mar oo hadhowta miraheeda ugu garto geedka markuu soo baxayo marka wax geed maahan marka dambe uu weynaado miraa bixiyaa mugta ganacsiguna waa sidaas oo kale marka waa inuu waqtigu fursad siisaa si aada xilliga miraha u sugtid sidaas wey marka ayagoo waxaan kula talinayaa waxa weeye ganacsiga horta waxa weeye na waa u duceeyey oo waxaa leeyahy na wuxuu ilaah dadka u barakee kalahaadooda waa inuu qofku ku dadaalaa wax xalaal inuu ka shaqaysto waqtiga salaadaha iyo xilliyada kale waa inuu ilaashado oo salaada uu waqtigeeda daayo ilaahayna barya sadaqadana ka baxsado qofkaas wuxuu ka faa'iidayaa markaas ganacsigaas inuu maaragtay horumar uu baraka u sameeyo oo wax badan uu ka faa'iido waa hagaag aad buu mahadsanyahay khabiirka waxaan rajaynayaa inuu barnaamijyo kalena nagala qayb geli doono waliba in la xoojiyo si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda xanaaniyo dhiirigelin waxa inoo soo socda aragtidii dhegeystayaasha hase ahaatee haatan waxaad ku soo dhawaataan maadayskii xiisaha lahaa ee talo iyo tacab pablo quraacdu aad bay saaka u macaan tahay intaana qabowin kaalaya cuna anigu weligayba waxaan jeclaa quraacda hooyo yaanan tii laydinku iman kolkaantayda soo dhammeeya ma tidhi saafi oo hooyo shaahanaan kuu shubaya hooyo iskada annagaa shubanahaynee quraaco adigu edhe hooyo waxays leedahay gabadhan yare jaamacadda ku soo gaajootay iyadoo naaxsana kaa laabato hedhegraane walaal xisrad lagaama waayo maxaa kaa galay hooyada hadday naaxiso ma sidaadan anigu dharku saanu iga fulxumaan isu ilaaliyaa hedhe walaalay aniga nafteeda waa ilaashanahaya baruurtaaguma hayo waxaas oo dhan waxa igaga daran oo aan ka murar dilaacsanahay meesha aabaheen ku noolaa iyo innagu meesha aan degannahay iyo waxaan cunayno markaana maxaa iska qusaya halkaynu degannahay aabbaha hooyo aabba xaaladda aan ku soo arkay mid loo dulqaadan kara ma aha hedhe saafiyey horan arrinkaa kaala hadlay walaalay maad inaga deysid walaale maxaan kaa daayaa ma aabbe adigii hooyo bayna hagrateen hedhe ma noloshu ku jiraa ku eeg lahayde war cusub ma taasaa saa kala timaadeen in nolosha waabihin ku jira aniga igu eedaystaan miya hooyoy nolosha aabbahay ku jira haddii aad aragto wal qaracmi lahayd wax la eega karana ma aha oo hadduu ku nool yahay maanaa ku noolaysiyood ugu eedaynaysaa hooyo kuma eedaynahayo laakiin inaad ku eegtaan xaq maaha hooyo naabuuqay naga daa walaale saafiyey arrinku si aad moodaysa maaha hooyana ha ka xanaajin wagar ay wagar ma saakaa taas la timaadeen hooyoy waxaan doonahayaa qolkii aniga aad iigu talagashay inaan aabbe soo dejiyo haa ma anigaad rabtaan inaanaa wada joogin inaad guriga ii soo dejisaan allah ilaaha waa idiin gaadhay hedhe hooyoy aniga maaha waxaa waxaa ku hadlaysaa waa saafi keliya hedhe anigu waxaan ku talin lahaa aabbaheen halkiisa inuu ku nabad qabo saafi adiguna hooyo sow suxuunta nagama guro haa hooyo sow shaqadii tegi maysid haa hooyo diyaar baan ahay waqtiguna wuu hayaa hore u dhaqsana alaabtan maydhaye oo hodan miyaanay sooba toosin allah kii kula dhashay baan soo toosina maxaad iyada ka sheegaysa hooyo ma ogtahay inaan kaagii faysal sheekadu keeneen meeshaba oolin ma lacagisii buu ku yidhi lacagisii hadduu odhan lahaa in yar baaban iska siin lahaa haddaa hooyo sheekada aan loo fadhiyin maxay tahay wuxuu yidhi waxaan rabaa waxbarasho dabadeed halkuu tegayaa shahaadada labaad ee jaamacadda ayaan raabuu yidhi oon dibadda u tago oo hooyo soo innagii ilaa jaamacad ka soo saarnay maxay tahay aqoonta kale hadduu isagu intaa shaqo raadsado oo isagu reerkiisa ku filaado shahaaduu sheegayna uu raadsan karaa inaan kaa faysali siduu u guursadayba anigu ma fahmaayey awel wax walbuu ii sheegi jiray iminka miyuu kaa maarmay maya igamuu maarmin hooyo waqtiba miyuu ii helaya isagu hadda wuxuu ina leeyahay jaamacadihii waa laga soo wada baxay shahaadadii koowaad ee lasoo qaatay shaqo waan ku la'ah hooyo sow kuwa ku asaagiisiba ay shaqada helaan dadaal baa laysku dhaafay aqoontaan sii badinayaa iyo shahaado labaad markaan soo qaato shaqo waan helayaa buu iminka naga dhaadhicinaya warkiisa ka bax inankan horta miyaaban lacag u hayaa waxbarasho dabadeed ku tago waan ogahayow uma heli karaysidba
guurkoodii buu dhaqaale badan igaga baxa. Hooyo, ima qalbaan ku uri. Intaad cuntada nooga dhigta mooyaane, wixii kale ee ku soo gala, kaydso. Aniga iminka shaqeeye, xaq baad igu leedihiin inaan wax idin taro. Laakiin hooyo waynay kuu kala xadaysnaadeen. Waxaad ku daboolaysa baahideenna shaqsi ahaaneed. Iyo waxaad xaq u leedahay inaad kaydsato. Si aad mustaqbalka ugu noqotid, ganacsigaa tiri kaba maarmi karo. Waa runtaa hooyo, laakiin Faisal, sidee baad arrinkaa ugu qancin kartaa? كو لابا صدح أفر شن لح تضبع مريم ايه لعاكتي ميدي يا رسيوان هبسامي واني قان قعان تكوكو هيا قاريك يهلكو كوكو سو مريا ايه مكوي سو مريا يا عروتي سكول كي مودرت مر هرا ايه ندر ايه هرا يولا صوت اقصى خدارتا بري وحن ايبيا قران ماي واي هاي قدر كونو واي هالكيسا كدر سو إلا ان قاريك عبان الله تشابي كره واري عبدي اوه محي وحنات بلو دي ما ينات بيراها كل حدو ايه تصو وضتها مالاها ميت كلاد كو عرق تايبه من الصبح داس هاي نقول بلابين استيتش ده مر مرسيا ياتي سمي سنيسا وان كلاقا انا مركز وحوديد ايا مركز كلاي نا واحد كور رميسا قرن ماي لعكتا كي وان هبسامي ها بل سعوة يا هاي ترافتي اريد كلول عمرين اذيق انديب ساك هالكاد كود دقدق ايسا مدينوي اريد مدو كوك دياسو كرورو هاي اندق صويبا بل هاد خصوغل او بينا عب مدينوي السلام عليكم ولا مريانا بل ايوارن وعليكم السلام الله واين انتي مال انتي دويتان سرير تكيب سدي سو مقعاقي مو هين هضن او ميض مقعاقي بي اللو ذي ما يماني اللابيني قبر دي كلاي ياسمين ايان مقعاقي دي كوكو قل دي قاري هلا كي من موذين انا نسيطان شارون نهي او ما ادي نسوكو دو نهي ها سكت كلي اي نور دحيسا ها دام حان هوري كوكو اركي واي هضن اي وارهون انا لفتكي قبو هروكو ما نارك سوكو منكسو اذيكي تري ودادا عدن بنا وان مري تري horta muddo ayaan meeshan ka shaqeyn jiray ee malaha adiga sakadaha dambe mari jiray aan shaag banteed muddo dhataaseedan fadheeda jarna marayney haa waan runteedo mar baan shaqada joojiyay markaasuu man meesha ka maqnaa haye bal adeeg maxaad haysa ariire way kooray reedan surun baada na xageed naga salaanta adiguna maaba ma ka salaagna reedan surun layba ka eri malaha dambiraads baa tahay meeshaad iska joog anuu gabadha manaaday ka dalbaday hodanay gabadhu way ka soo horeysay raali noqo habar yar horani waxa garamaaye meesha miyan kaaga taga mise waxba diga iibini bismillaahi eedo isdadiib gabar yar ay tahay ma marwadhan baad leedahay ina yar baad tahay una walaal lana walaal lata na yaadan bal kaftan halka inoogu joojiyo maxaan idin ka iibiya هذا ناي إذا بختي هستا إتلاط كوكب تاعي يا سمينة ملاها وتكويني أتهسها الله وايك نان سودة وهذا ولا الهذا ناي سيفي عنها بلا وقش شقي أنت قلادة نودا ما يناي ما تساند ولا اللي وردونه شيفكم أنت هالكن تالك كلية بع حاول على سودة وهذا وأنت هالكن تعلم هداني ندقن عنا قار كلاني دلبي صوردنا وين تصيا ولا لو يقرح بدنه كواني با صافي ولا الآبين هدين جرو جيس أقرح إنه وهالكيس يكون نبض هرس وما ونكسنا ما هالكوت شبر آب هدين السودة جو ما آب با سو آبه المها ها ما ديدني إنه آبه هي ولا لا واتسأكت هين أنا هو يود تشوفين أيدنا أنا رالسنا كأهين ورتم حد عروته سكجدك تقول على صافي ولا لا عرور سكما دقة waxay dibahaya waa dayaca aabeen igraane si fiican ma laydin ku shaqeey hodanay xaga dambiga hablaha alaabtii sirraha kala haayeegan anaga walaalay dood kala galay naga raali haado walaalayaas ma si fiican baan loo soo dhaweey waa mahasantihiin chief gan aad ayuu ila qurux badan yahay igraan hadan abaa u qadnay iga warankan malaha kan waa yar yahay kan oo weyn mahali ka dha ha walaalay way yeelan isaga nafar iyo isaga nafar iyo barhiba balna tus walaalay adiga oo raaliya ado magacaagana kuma aanan weydiin aniga magacaygu walaalo waa ikraan walaashayna waa saafi anigana hodan baa la yidhaahdaa barasho wanaagsan madarka dibadiisa ka timaadeen laakiin halkana waa deganahay maasha Allah dirkan xiritiin aad bay qurux badan yihiin aad baan uga helay sarirtina waa tan sarirtan aanu iibinayna abo ikraan say kula tahay waa sax ado waa bishidantu waa bahal qurux sana aan bixinna lacagta iga raali hada dirkina aad baan uga helay madibada kala timaadeen هلو هلو ماي مغشا عديو ها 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 وانكم مغلايه مريري ماي مغشا ها وانكم مغلايه ميانه سوسعن ما حكو دعي
saxdaan ku soo jiraaye gaadhigiiba mise meelo kalaad qabatay maya meelo kale maan qabanina gaadhigiiba dhiiri nala galay xilligaad iman jirtay waad ka dib dhacdaye gaadhigiiba dhiiri nala galay oo weli waanu ku jirnaa waan ku idhiye miyaanad imaqlayn dhiidhiga maxaa idin geliyey ma roob baa da-ay haa roob baa dhawaan da-ay oo weli waanu ka shaqaynaynaa oo intay leeg baad ku jiri kartaan meesha waan ka shaqaynaynaa weli dee waa gabaldhiciye bilay habeen idinku noqotaa intaa waa laga gaadhsiinayaa haddii aan la yidhaa dee khudaartuna way xumaanaysaa ee la soco waan ogahay haddii aan gaadhi kale helo waan iskaga soo baxayaa mayee kan raja intayn leeg baad ka qabtaa inuu ka baxo inaan habsaamo mooyaca oo kolley ma dhaxayo haddaad gaadhi kale heli weydo maxaad samayn doontaa sida waa ku sida shaaha waa daldalaysaa lama bakeri oo shaali macabin uu saxago waryaah laba kooba shaahay ma badna miya shaaha lama bakeri aa laga cabaa aniga beriga dhan lamadaan lay cabi anigu waan yaryaraystaa oo midda marban cabaa laakiin maalintii haddii aanan shan kooba shaaha cabin iima ahaanayso yaa lamadeen koob maa wax ka sheegay hee adigaaba tarmuus noqdaye war haacaayan anigu tarmuus ma yihiin tarmuuska shan bakeri isqaada aad calooshaa shan bakeri adi qaadi tarmuus ma noqono aadna calooshaa waxaas ka hadho baryahan kumaan arag ballantiina waad igaga baxda saaxiibow ma ka bixine anaa sheeka kuu haya adiga see wax u calisa horta maadaama keligay beerihii tegay waxa ay qabsaday baan kuu sheegaya maxaa ku qabsa haya cabdiyaa tahay waa ka boode waa ogahe saaxib sidii ow gaadhigaan khudradda soo saaray soo ilamuu fadhiisan maxaa ka wadaane dhiidhi ayuu nala galay soo dhulku muu roobanayn waa kasi hadda waaba joogtaaye see ku imaatay gaadhi kale oo socduu baan ku soo ragay khudaartii waanigaa hadda ka soo faraxashay ee halkan kugu imay shaaha kula cabayaddii si fiican aa yeeshay saaxiibow anaga warkay hadda dhegaysaya balwad horta shaqa aan ka saayo aan heli saaxiibow tii wastaadka ahayd adiga faryaamale iska dheh farsamad gacanta haye ka soco ilaahay mukuu darnaadee gabar yaasmiin la dhaho oo carwo alaabta guryaha gadda joogto shaqo ma isiininoo saaxiibow dukaankay leedahay carwada waxaa iska leh maano qoftoo la dhaho fariid haye ka soco xaalkayga saas waayo ma iga qasna kistoo shaah dadka loo shaqeeyo aa laga qaadaa kistoo kalena maanaa bixisaabo markaas siyaas miyan ku kala tagnay labadeennu intaan ku kala tegaynaa khudaarta aad keentid aniyaa mucamiil kugu noqonaay be horta xaaskaagu ma kaa aqbashay inay iibiso khudradda aan keeno waxay dhahaysay khudaarta haddii qof naga gata la waayo waa halaabay aniga alaabtan yayar oon iska haystaa iska barkaysaa ay dhahaysay haddaa maxaad macamiil igu noqonaysaa haddaana xaaskaagu khudradda iga iibsanayn ka waramo maalinta jimcaha haddiin kula safro oon dalaal ka noqdo maqaaxiyaasha aan ka saayo haddiin kulu gegeyay ka waramo maalintaama shaqada wastaadnimadaad ka hadhaysaa mise hawlba malihid aad bay mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska dhegeystayaal haatan waxaad ku soo dhawaataan qaar ka mid a aragtida ay dhegeystayaasha ku xiran warbaahin dal jir noogu raabeen boka facebooka kuwaas oo ah kuwa barnaamijka ku xiran waxayna ka qayb qaadanayeen mawduuca maanta barnaamijka leylo waxa ay tiri waa ku mahadsan tihiin raadiyo daljirka qayb qaadashada arrimaha haweenka gaar ahaana arrimaha dhiirigelinta waxa aan leeyahay bay tiri halka ka sii wada dhiirigelintiina tan kale bay tiri aniga fikirkayga ma jirto wax dhib ah oo ama caqabad ah oo kasoo wajihi kara haweeneyda haddii ay ganacsigeeda ku dabaqdo arrimaha qoyska iyo weliba shaqsiyaad ka mid a qoyska waxayna ku xiran tahay sida ay isula fahmaan labada qof ee markaasi qoyska wada maamula mahadsaned leylo maxamed cabdiraxmaan oo jooga magaalada kaalkacyana wuxuu yiri dajir waad mahadsan tihiin mawduucah waa mawduuc aada u xiiso badan waxaana leeyahay haweenka si uu hana qaado ganacsigiinnu mar walba ka fikira sidii aad ganacsigiinna horumar ugu samayn lahaydeen hana ku dabaqinina baahiyo shaqsi ama mid qoys sababtoo ah taasi waxa ay keeni kartaa hoosu dhac ku yimaada ganacsigiina aad baad u mahadsan tahay dhegeyste fikirkaagana waanu kaaga mahadcelinaynaa idinkuna waad kasoo qayb qaadan kartaan idinka oo fariin noogu reebaya bogga facebook ee daljir.com barnaamijka baraaruga haweenku waa barnaamij sare u qaadaya kobaca ganacsiga yaryar ee haweenka guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii baraaruga haweenka intaan barnaamijkan lamid isku arkayno nabadgelyo barnaamijka waxaa maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano norad bulshoy bulshoy bulshoy
كل شوي قنع سيقى حورتي قدو قلو محلي أوين كان ووحالا أوين كان ووحالا.